madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbadiisa sanadlaha ahayd saaka ka horjeediyay baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland waxana uu khudbadaasi kaga hadlay waxqabadada ay xukuumadiisu ka sameysay dhinaca arrimaha bulshada amaanka kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarinta dalka ugu guuleystay in sicir bararka hoos loo soo dhigo labada sano ee dambeeyay 19 laga soo balaaday isagoo jooga maantana uu marayo 104 dakhliga dalku wuxuu kordhay sanadkii dhaweeyto marka loo eego odoraskii la sameeyay 104.5% shilinka Soomaaliga qiimihiisa waxa hoos loo dhigay waxa kor loo qaaday oo uu qiimihiisu kor u kacay 102% labada sano ee dambeeyay waxa miisaaniyadda qaranka sanadkii tagay 2019 waxa laga maalgeliyay mashaariic qiimahoodu dhan yahay 400 bilyan 400 milyan 500 kun 320 Soomaaliland shilling sanadka soo aynu imika bilownay 2020 waxaa laga maalgelin doonaa mashaariic horumarin dalka oo qiimahoodu ku kacayo 800 bilyan 800 milyan 400 milyan 500 kun 800 Soomaali shilling mashaariicdan waxaa laga fududeeyay gobollada oo dhan waxaa la hirgeliyay nidaamka xisaabaadka dowladda ee loo yaqaano BFM nidaamka maaliyadda wuxuu kor u qaadi doonaa hagaajinta iyo kor u qaadida nidaamka maaliyadda ee dalka cashuur qaadista kordhinta dakhliga dalka beexaaminta iyo kontaroolka kharashaadka dowladda wuxuu awood siin doonaa adeeg bixinta loo adeega loo bixinayo la siinayo bulshada hirgelinta mashaariicda horumarineed iyo kobcinta dhaqaalaha dalka guud ahaan dal kasta waxa sameeyay hadba waxa jira caqabado dhaqaale oo waaweyn dal waliba ka ugu weyn ugu dhaqaalaha badan caqabado dhaqaale buu ka cabanayaa inaga waxa ay horo kacnay ee taageen looda iyo cidina la taageereen wari waxay hor yaalla caqabado waaweyn saan uga baxna taa dadaal badan baa la sameeyay inaan warshado yar yar abuuro oo iyagoo dhibaatadoodale oo markuu ninkii warshad soo yimirayo insurance-kii iyo RC-gii wax badan ay ka cadiban yihiin dawladdu waxay ku talagashay inay caawiso xukuumad ahaan waxaanu sanadkan ku caawinay warshadaha iyo qalabka ay soo dejiyaan 15 milyan oo dollar oo cashuur ah si ay ugu galaan wax soo saarka beeruhu sanadkan aad buu u wanaagsanaa ilaahay mahadin roob badan baynu helay nimca ilaahay baynu helay dadkuna waa dadaaleen waxa 240,000 oo saacadood loo qaybiyay qoysas dan yar ah 410,000 oo qoys si ay saacado u qabtaan gobollada oo dhan waxa la bareejiyay oo dawladdu bixisay 7 cagaf oo la siiyay magaalooyinka beer beerato iyo oo togdheer iyo dadbareer waxa cudurro kala duwan laga daweeyay laga tallaalay 3 milyan oo neef oo xoolo ah waxaana ka qayb qaatay 830 kooxood oo ah kuwa xoolaha caafimaadka xoolaha qaabilsan waxa la daweeyay 1 milyan iyo badh neef oo isugu jira ari geel lo' iyo fardo waxa calafka xoolaha loo qaybiyey lagu naxiyay loo qaybiyey 19,550 qoys waxay xukuumaddu soo iibisay 4 doyood oo la doonayo in lagu taabaro dadka si ay uga faa'iideysan khayraadka badda kaabayaasha dhaqaaluhu sida wadooyinka dekedaha iyo garoomada diyaaradu waxay qayb weyn ka yihiin horumarka dalka waxa si xawli ah u socda ballaarintii iyo casriyeyntii dekedda berbera waxaana dhamaaday wajigii hore 43% waxa la dhisay oo hadda la bilaabay dhismaheedii oo ilaa 77 gaaraya berbera koridor wadada isku xireysa berbera iyo xadka Itoobiya wajahday waxa dhawaan la bilaabi doonaa dhismaha wadadii ka leexanaysay Hargeysa marka berbera laga soo baxo si culayska gawaarida waaweyn magaalada aanay u ciriiriyin oo 22 km ah
waxa dawladda Soomaaliland iyo Imaaraadka Carabtu ku heshiyeen in madaarka Barbara oo ka Afrika ka weyn 4 kilometir iyo 500 oo dhisan in garoonkaas uu noqdo mid madani ah oo baaci mushtarka ka qayb qaata oo diyaaradaha caalamka isaga goosha xanaanooyinka iyo ruuxa caafimaadka lagu daaweeyay 526,237 waxa markii uu horeeyay Ilaahay mahadii lagu qalay 10 caruur oo wadnaha wax ka qabay oo lagu guuleystay dhamaantood qalinkoodii iyadoo dawladuna dhamaan kharashaadka caruurta ay qaadatay waxa la hirgeliyay 22 xarumood oo adeega caafimaadka ah oo lagu kordhiyay ismayaashii hore ee jiray mudanayaal iyo marwooyin waxbarashadu waa furaha horumarka waana iftiinka nolosha iyadoo taaliga duulay xukuumadu waxa ay hirgelisay kulliyadda tababarka macallimiinta waxaanu daraasadda ku eegnay markii aanu darisnay in maanta cusbitaalo badan oo caafimaadku adeegan ay leedahay waxbarashaduna ta dawladda gaarkaba iskuulada fara badan yihiin laakiin loo baahan yahay la gaaray waqtigii tayada caafimaadka iyo tayada waxbarida iyo waxyaalaha daruuriga sida cuntada oo kale dhammaantood tayadooda la hubin lahaa ayaynu gaadhay mar mar xardhan marayna mar dugsiba lama hayna wax lagu fadhiisanayay qasacado geed baa loo fadhiyay mar yaa iskuulaha la dhisayahay mar meel caruurta la gaarsiiyahay mar caafimaadba lama haynin mar wuxuuna la soo dejiyahay laakiin waxaan u aragnaa in la gaaray waqtigii tayada aqoonta iyo caafimaadka iyo cuntada la saxilahay la gaari laa ilaa ilaa saa daraadeed waxaan furay kulliyadii macallimiinta 400 oo ugu horreeyayna waa la qaatay waxa deeq waxbarasho loo diray 450 arday waxa bishii February sanadkan si rasmi ah u bilaabmay arday kasta oo dhigta dugsiga hoose dhexe in la gaarsiiyo buugaagtii waxbarashada ee sanadkan sanadkii hore intii aanu qaybinay hore mooyee sanadkan waxa la qaybiyay 400,000 oo buug oo la gaarsiiyay dhammaan daafaha dalka iyo gobollada oo dhan waxaa la shaqaaleysiiyay 400 oo macallin oo cusub oo la geeyay dugsiyada ku yaala gobollada fogfog waxa dhacda dugsiyada waxaa loo dhisaa baahi badan baa jirta in magaalo walba loo dhiso dugsi magaalooyinkeena way bateen oo meel walba magaalo laga sameeyey oo waxa dhacda magaalooyin isu jira 10 kilometir ama kale yahay marka magaalo walba loo soo degayba caruur baa joogta caruurtaasina iskuul baa baahatay dhaqaalaheedna kolba intaa ma wada gaaro marka hay'ado ama qurba jooga ayaa dugsiga dhisa marka dugsiga la dhisay dawladda waxaa ku waajibay inay macallimiinta gaarsiiso taasoo ka xoog weyn xawliga iskuulada u koraya xawliga dhaqaalaheedna yahay hase yeeshee sanadkan waxaan ta mushaara loo qabay 400 oo macallin oo si mutadawacnimo ah ama tabaruc ah wax bari jiray ardayda waxaa la dhisay sanadkan 200 iyo hal fasal oo cusub oo lagu kordhiyay 402 dugsi oo ku kala yaala gobollada Awdal, Togdheer, Sanaag, Sool iyo Saaxiib. Mudanayaal iyo marwooyin, waynu ognahay dalkeenna biyuhu waa ku yar yihiin, magaalooyinka badankoodu waa raadan yihiin, marka roobku raago miyiga waxa ku dhacday dhibaato biyo la'aaneed, diyaar garow waynu baahanahay biyaha ah. Waxa la qoday 2 sano u dambeeyay 20 ceel oo dhaadheer. Berigii horena 406 ka badan baa dawladdii kulmiyay iga horreysay ee siyaasi hoggaaminaya qodob. Waxa la dayactiray 66 ceel oo kuwa dhaadheer. Waxa la dhameeyay sahamintoodii oo hadda la qoday 33 ceel oo kuwa dhaadheer. Waxa la qoday 8 dam ama balayo waaweyna xafiir la yiraahdo. Waxaan la dayactiray 12 dam oo la dhoobo qaad. Waxa la qoday 103 barkadood oo cusub waxaana la dayactiray 203 barkadood oo hore u jiray dhammaan gobollada oo dhan waxa biyo ballaarin laga hirgeliyay magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera, Ceergaabo iyo Bowrama waxa saarintooda lagu jiraa biyaha laascaanood waxa meel fiican maraya oo lagu diirsado maraya biyo ballaarinta magaalada Hargeysa dhalinyaradan inkastoo aan u dadaalay oo dhaqaale sameeyay oo shaqo qaran abuuray haddana inta badan waa shaqalaad waana dhibaato adduunka jirta inagana gaar ahaan u haysata iyadoo afriba sabool wadatahay ay wadatahay waa in la qabno saboolnimada dadka
هذا نوع حي نور جوان كالنجا جودمية إن الله حيرنا هيا ذا عالمية حرير كوساري سودو كلا حمسة بارات تلفزيون كيستار أرجيسا